kulan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka xuquuqda dhulka oo aad ka dhegeysan doontaan idaacadda shabeelle mujadeeda 105 megahertz iyo sidoo kale tv-ga sidoo kale waxaad naga daawan doontaan bartina facebook-ga barnaamijkan waa taxane waxaana uu soo gelayaa bishii 2 jeer barnaamijka xuquuqda dhulka hadafkiisa waxa uu yahay in la horumariyo xuquuqda xalinta khilaafaadka dhulka iyo kaalinta sharciga ee cadaaladda dhulka barnaamijkan waxaa hirgelisay hay-adda Action for Development and Research waxaana kaalmada bixinaya Pact International barnaamijka xuquuqda dhulka waxaa ka qaybgeli doona dhegeystayaasheenna weliba kuwa sida weyn u daneeya arrimaha dhulka waxaana barnaamijkan ku casuunaa qareenno ku takhasusay shuruucda dhulka kuwaasi oo si toosa barnaamijkeena su-aalaha aad weydiin doontaan islamarkaana maalin walba halkan aan ku soo bandhigi doono mowduuc gaar ah dhegeystayaasheena daawadayaasheena haddii ama dhegeysta ama daawada haddii ay ka maqan tahay xuquuq dhul kani waa barnaamijkii ka caawin lahaa sidii si cadaalad ah aad u heli lahayd xuquuqda sidoo kale waxa uu ku bari doonaa waddada sida sharciga ah aad dhulkaaga ama xuquuqdaada u raadsan lahayd barnaamijkan maanta waxaa marti ku ah abukaate maxamed cabdikariye iyo sidoo kale abukaate cabdiraxmaan daahir sulub oo ku magac dheer abukaate sulub labadaba barnaamijkeena ayay maalin walba nagala qaybgeli doonaan waxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo maanta abukaate sulub iyo mowduuca barnaamijka maanta aad aad u mahadsan tahay radio shabeelle barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay manaa xayir dhaqameedkii soomaalidii hore waxaa aada muhiim u ah in yacni la ogaado ama la fahmo soomaalidii hore qaabkay u noolaayeen qaabkay u garami jireen qaabka ma aragtay yacni ay u xallin jireen khilaafaadka dhexdooda mawduucan ayaa ah mawduuc aada runtii muhiim u ah xeer dhaqameedkii horena meelo badan uu ku xugnaaya jiray inkastoo waxaaba arrimaha qaarna iskaga taagdarnaa marka barnaamijkeena waa unoo furan yahay aad aad u mahadsan tahay waxay gaagaheen waad mahadsan tahay abukaate sulub waxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo kadiye sudhow kadiye aada aad u mahadsan tahay idaacadda shabeelle iyo hay-adda barnaamijka soo qabanqaabisay barnaamijkeena usbuucan waxaan kusoo qaadan doonaa oo miiska noo saaran haddii ilaahay kuu idmaayo xeer dhaqanka iyo qaabka loo xalinaayo khilaafaadka dhulka iyo haddii uu jiro xeer waxaana inta badan aan isleeyahay gumaysiga ka hor intaan soomaaliya aysan xornimada qaadanin iyo xeerarka oo gadaal ka soo baxay iyo xeer dhaqanka iyo saameynta ay isku yeesheen qaabka khilaafaadka dhulka marka haddii ilaahid masha allah san wada doonna wahagaag haddii aan sii jalciyo mowduuca barnaamijkana maanta aan ku lafagori doono dhegeystayaashanu ayna la falanqayn doonaan waxa ay tahay su-aasha koowaad maxay yihiin qaababka xalinta khilaafaadka dhulka ee dhaqanka ma jiraa sharci u degsan xuquuqda dhulka ee xeerka dhaqanka gaar ahaan qabaa-ilka soomaalida marka loo fiiriyo iyo weliba habka xalinta khilaafaadka iyo weliba dhulka sida loo xaliyo saddexdaasi su-aal ayaad barnaamijkana maanta ku lafaguri doonaa daawadayaashu ama dhegeystayaashu waxay si toosa naga soo wici karaan telefoonka nambarkiisa uu yahay 06-7-64-84 ayagoo ka qaybgelaya mawduuca barnaamijkan goor dhow ayaanu barnaamijkeena daahfuran doonaa mar kale waxaa rabaa inaan ku celiyo nambarka barnaamijka ay naga soo wici karaan daawadayaasheennu waa 06-7-64-44 soo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa markana abukaate sulub ayaa rabaa inaan weydiiyo abukaate maxay yihiin qaabka xalinta khilaafaadka dhulka marka loo fiiriyo dhaqanka soomaalida sidee loo xalin jiray waa su-aal muhiima marka hore waddanka ama dalku wuxuu soo maray heerar kala duwan ama marxalada kala duwanaa jirta uu ma aragtay macruufu dadkan ay wada yaqaanaan oon aan soo marnay heerarka kala duwanna mar walba waxaa jiray xeerar iyo dhaqamo yacni marxaladahaas daba socday marxalad walbana waxay wax ka bedeshay marxaladii ka horreysay xagga dhaqanka marka soomaalida waxaa xaqiiqo ah in aan lahayn xeer dhaqameedyo walow aan dhihi karno xeerarkaasi kuwo horumar aysan ahayn haddana dadkii xilligaas joogay maskaxooda ayuu ku keedsanaa waxay lahaan jireen oo soomaalida ama soomaalidii hore ay lahaayeen marka ay dhacdo
أرن أما مشكلة أي دعوة قاضب أي أحد ليانا جري حرر وحاجري أو كل دون أو أي سمايين مركا حرر كاسي مركا وحنديه كرنا كنتي ومهم مركينا وحكة أجانو وحي أي سومالي ذي هراء أما قابكي سومالي ذي هراء أي أدق مجرين أي قرتنا أي أجون جرين ومهم مركا سؤال شاسي إن واحد لقى فهمه برشدنا أي وعداته مركا مركا أقرسيد حرر رقم ذي هراء واحد لقى قارمة كتفيرسيد وحاجروا ملا يكحو جناين أو لديه كررنتي ما عرفتي رقمات كي هرق إيه سومالي ذا آت أيو أون أكسنا هل كان لديه كرر ملا بدن ما عرفت أما قط بدن أو مركز لقى دري ما يين يعني يكتاك درناين إن على هنا يعني رقمات وليبا سومالي ذي هرق أي أهين تد عدالة حق ذا كون أكسن وحمر جوا وحن له يعني ما هيوين كمركز في رصيد مركز في رصيد مرتدى عاد أقرص مرتدى قارض في رصيد أو عاد أقرص واحد كده هنكرتاء ولا جفهم كراء إن يعني بلش هذا أما حل جاس جوكتي بلش هذا أسي أما صومالي حل جاس جوكتي إني عدالة أكتوذي عاد يعني أقوينه إنك استوى ولا ديه كراء يعني وضن كاستعمار ككهر حر رقمات كني إنه سامي استعمار كذا كيمت إلا استعمار كي مركو دل كيمت وحول لي مد حرر ولي يمد واللي بدلكو وكذا قنجليه سامينا وحرر كاسيكو يشين يعني دينتي إسلام كا رقن كي وضع إله هيد سامين وينو كوي يشين واللي بحال الشيء قاين يعني ذاتك الله أقول هذا سيد تميدي إن أرمها أحواله الشخصية أو كأرمها قيس كأو كلين الله أقول هذا أو رقن كي مركي لسكو في رشة ذاتك وحقات وجوحو جنا رقن كا يعني رق حر رقمات كودي حاجة دين تل الربين يكحو جناته مركا مهما هيو إنكي مركز حلقة عنك أها معانك أها لقري يعني مانك بلشدي حلقة جوكتي كقرنا لجنا سوقوري وحكم دها يعني حولها جو حرادة حكوج جيران أما وحي أما وحي ليه جيران أما يعني حالها كعجم مقنادان أما حيرها كعجم مقنادان ماشى سمركا محاكاة إن إيدت ديار أو هايين إن أي معركة يكون رقمان إن يكون رقمان يعني أي أخو جانس أي أخو جانس نادان حيرك مركز اللي دك سري سيدو كله معناها قفك وحدي عكرت إن أصو معركة جر ما أرين قرض إنه كل دعاء أصو جرت له إنه قلت كله وين وكل دعاء وما حيرك معركة ماشي اللي جر مركب أيضا مهما هاي جرتوا ولا قسم أيه وأيضا يعني مديك هذا هدي لجوه قبصده ولا مدعاه اللي هذا ولا جرمه ولا مدة قالمه marka maashaas markii waxa laga fahmayaa in yaani Soomaalidi hore ay yaani ay ahaayeen dad aad u bisil oo xagga yaani ku dhaqanka xeerarkooda oo dad dagaalama oo dad xoog wax ku raadiya ma isan ahayn marka waxana laga fahmi karaa marka yaani qaabka hadda aan maamahaada sadda markad aqrisad ka fahmi kartaa okay gudaha u sii gasho qaabka sida saxda ah su'aal markii dadka isku qabtaan dhulalka يا لوتيك جري ما داش تقول لوتيك جري ما وح لوتيك جدد قاره وحيل سارة عرما دولك أمريكا جري جري يا لوتيك جري ولا جو ريسين جري أو من جيدها وسؤال مهمة رنتي وحاجري وحاجري حل قاسي جودي يا جري أو جودي جود يو جودي قار جودي أضيع ذا أو كا لقسى معناها أو أضيع قار أضيع كوبان علومك كوبان جودي علماء جري أو قرت إيسو جون جرين gudigaas culimada markuu soo gooyo qofka garta ay lid ku tahay wuxuu sameen jiray yaani culimo kale hatta raacfaan wax la leh lahayn jireen oo qofka duu xukunkaas ama go'aankaas uusan ku qancin gudi kale jiray oo loo sii gudbinayay gudiga gudi gaar ah jiray gudigaas gaarka wuxuu sameen jiray arimaha markuu xaliyo oo arinta loo xiliyo gudiga guud ah u xil saarayo gudiga guud markuu u xil saaro hadii markaas uu arinta uu xalin waayo gudi kala gudi kala hadan loo wareejin jiray marka macnaha taas waxa waaye degmo kasta waxay lahayd gudi gudiyadaas marka yaani waxay sameen jiray waxay ka gaari jireen go'aan arintaas ayaa go'aankaas ka gaari jiray go'aankaasna waa go'aan yaani lagu heshiyay oo arinta markaas ku dhameen jireen si ma aragtay wixii lagu heshiyay waxan ka baxsaneen waxa waaye meeshaas markaa waxa laga fahmayaa in gudiyadaasi ay xalin ama arinta yaani ku saabsan khilaafaadka ka dhax dhaca bulshada inay kaalmeen ay ka qaadanayeen wax allaale wixii la isku qabto oo dhig iyo dhaqana yaani waxa lagu cadeyn jiray yaani marag marag wax la yiraahdo
waliba Soomaaliya cadaaladda dheerka ay ka gaareen waxa maraga waxaaba badan ay shuruudo oo waxa jira lagu xiri jiray oo qofka hadii uu maraga qofka maraga noqonayo waa inuu san qofka uu ku marag furaayo uu san wax xirir helnimay san kala dhaxeynin waa laga fiirin jiray waxa kale laga fiirin jiray in yaani gabar ama wax ma aragtay uu san ka qabin oo kale dhanka kale marka inta meeshaas marka waxa ka dareemaysa arinta keliya oo wax lagu kala saara jiray dadka waxay ahayd maraga maragana marka shuruudahaas adag ay lahaayeen Soomaalidii hore marka halkaasii waxaa laga fahmayaa in aan lahayn xeer dhaqameedyo aad muhiim u ah oo la dhihi karo maanta yacni weliba meelaha qaar hadda oo xeer lambar sharci lambar xeer lambar ten ka soo baxay meelaha qaar aaduu ma aragtay ala dhihi kara uga soo qaatay xeer dhaqameedii Soomaalidii hore haddaan tusaale usoo qaadano hadda qodobka 22 sharci lambar ten wuxuu ka hadlayaa markii qofka ma aragtay dhul la siiyo oo dhulkiisa naado waxa laha la sameyn jiray waa la naadin jiray faafay rasmi lagu soo saari jiray meelaha caamka lagu dhajin jiray qaabkaasay ahayd halkaa waxaa meeshaas aad dareemaysaa markaad fiirisid Soomaalidii hore dhulkooda markuu roob ama abaa uu abaarsado waxay sameyn jireen ilaa dhul walba cid qolo walba dhulka ay leedahay waa lagu ixtiraami jiray waa haddii marka dhulkooda abaar uu ka dhaco ama biilaan ay ka dhacdo waxaa la sameyn jiray meesha kale u dhow oo dadka kale ma aragtagaan u tegi jireen inta aysan u teginna ergee dirsan jireen ergadaasaa marka waxay sameynaysaa waxay leedahay saasaa jirto waa la aqbalaya kadib imaanayaan meeshaas lagu marti qaadayaa ayagoo markaasi bulshada ay dadka meeshaas joogo ay la wargelinaya inay meeshan ayaga ay leeyihiin si guud marka ayagoo markaasi waxay ku imaanayaan si wadajira ayadoo raalli iskaga yihiin markuu abaarta ay ka baxdo oo roobku ay ka baxaan oo roobkan uu u yimaado ilaah uu keeno saasay markay meeshooda dib ugu soo noqon jireen marka meeshaas waxaa laga garanayaa in yacni dadka ay kala dambeyn lis xurmeyn jiray oo qolo walbaba dhulkeeda qolada kale isku ixtiraami jirtay meeshaasna marka waxaa ka cad qaababka ma aragtay qofka hadduu dhul asiga uu nooleysto oo uu nooleeyo sidaa sharaaca islaamka xataa ay qabto oo nabigana uu yiri sala alayhi wasalam yacni man axyaa arda qofkii dhul dhintay oo aan la madagaana nooleeya asaa xaq uleh asaana leh marka waa su-aalaha marka waxaan dhihi karnaa qaabkaasaa ma aragtay ay noqon karaana Soomaalida hore xeer dhaqameedkaasi ay lahaayeen waa walow yuusan qornaanina haddana wax ma aragta waxay ahaayeeno maankooda ku keensan waad maadsan tahay waxaan rabaa inaan soo aado xagga ay abukaati kadiye eban abukaati kadiye sida dhulka loo xaliyo oo ma aragtay qabaailku maadaama ay aada u dagaaleen tusaale siday u xalin jireen odayaasha dhaqanka markay rabaan inay dhul xaliyaan dad isku ama kala qabiil ah qofka wax xalinaya dhulka xalinaya oo markaasi loo gacan geliyo dhulka inuu xaliyo ama dadkaas muranka ka dhexeeya uu arrintooda xaliyo hadduu dhinaca uu kasoo jeedo dhinaca kalese ugu qanci jireen mise waxaa la sameyn jiray labada qabiil oo dhulka isku haya maahane qofka saddexaad oo kale maadsan tahay mar labaad su-aasha ah sidee loo xalin jiray dhulka hadday noqoto qaabka xeer dhaqanka horta intaad taas u gelin ka hor waxaan rabaa inaan hordhac yar sameeyo oo ah yacni in xeerka Soomaaliya uu yacni hadday noqoto xeer horta xeer maxaa la dhahaa inaan horta fahano xeer asalkiisa yacni shuruudaha laga rabo waxaan usoo qaadan karnaa sida caalamka wadan kastaba horta wuxuu leeyahay xeer dhaqan uu leeyahay adduunka marka xeer dhaqan caalamka maxaa loo yaqaanaa Soomaalidana maxay u taqaanaa horta kow xeer dhaqanka shuruudaha laga rabo inuu xeer noqdo waxaa asla horta kow inuu yahay mid ay qoomiyad leedahay oo qoomiyad la yaqaano oo dal degan ay leedahay xeer dhaqankaas inuu yahay mid soo jireen ah marka soo jireen wadamada qaar waxay ku sheegaan 100 sano 100 sano inuu xeerkaas ahaa xeer soo jireen ah oo lagu dhaqmi jiray midka saddexaad yacni shuruuda ah waxay noqonaysaa mid laisku wada raacay xeerkaas in laisku wada raacay oo ay tahay in dadna aan lagu takoorin dadna aan lagu dhibaateynin oo ay tahay in xeerkaas qof kastaba uu qayb ka noqonayo oo laisku wada raacay midda afraad waxaan dhihi karnaa xeerkaas inuusan ka hor imaanin dadkaas wax ay aaminsan yihiin oo diintooda ah marka anaga haddaan soomaalinahay shareecada islaamka xeerkaas inuusan ka hor imaanin xeerka saasa asal ah midda shanaad waxaa qasab ah xeerkaas inuusan kala go-in dhaqankiisa yacni customary law waxaa waa sharciga dhaqanka inuusan kala go-in kasoo qaad tusaale ahaan xeerkan wuxuu jiri jiray maxay tole 1900 iyo 1900kii laakiin
ولقد تجي مدك بعد هذانا وحلاقي يا با وحي كده بيجي ثمان سنة كده فدنا أنت بالأسبوع أسبوعين سيو قالت لما ديك رحى مرتحير كأنه هذا حير سجرين أه أو أنكلو جوين إنه هذا هذا حير أيمن أي لا ده هي قومية جوني أه كسر قات سؤال أهان وده ما ده أنكلو جوني ده حير أي كينيا لا ده هي وكله ودقن قومية كينيا أي ولا ده هي وكله معناها سومالي مسوم من قرصن كرتوا إن حير كاس وقومية سجون أهان ولا ده هي وعيمن marka ta markaan ka soo tago horta xeer asalkiisa iyo waxyaabaha laga rabo shuruudihiisa dhamaan horta way buuxisay Soomaaliya waxa waaye wadan dhaqan leh oo xeer leh oo soo jireen ah oo hadana qurux badan oo ummadii ay isku raaceen in ayagu raacay mabaadiida shariicada Islaamka wixii kor imaanayaan xeerka san lagu dareenin marka Soomaaliya way leedahay xeer qurux badan oo yaani dadka isku afgarteen oo qoomiyad kastana xeer gooni haday noqoto ku dhaqankiisa haday noqoto maxaa la dhahay isticmaalkiisa haday noqoto makala qaadashada haday noqoto qaabka guurka loo kala guursado haday noqoto qofkii qof dib u geysto qaabkii loo mar lahaa xeerkiisa marka waa xeer aad u qurux badan oo fiican marka tan asalka ah ee jeedka mowduuceena maanta uu yahay ayaa waxay noqonaysa xeer dhaqankaas ma lagu xalin karaa hadii uu yimaado khilaafaad dhul marka khilaafaadka dhulka iyo xeer dhaqanka ku xalintiisa ayaa waxay noqonaysaa mowduuca ugu muhiimsan ee maanta mowduucena meesha uu saaran yahay marka su'aasha ah sidee horta ay u xaliyaan odayaasha dhaqanka marka u soo noqono su'aasha ayaa waxay noqonaysaa horta koow xeerka Soomaalida dhaqan ahaan horta ma qorno oo qoraal ahaan uma diiwaan gashno ilaa hadda waxaa hadda jiro wadamada hadda daris kana la ah oo kale oo Soomaalida Djibouti oo kale xeer dhaqankooda waa uu qoran yahay waxay leeyihiin tixraacdu ka soo qaad su'aalaha ahaan wadamada hadda anaga daris kana la ah sida Uganda oo kale Kenya oo kale waxay leeyihiin qaab dhulka ay u kala maxay ay toole loo kala lahaado waxaa jira wax loo yaqaan community land waxa la hayaa jiro dhul ay qoomiyad leedahay waxaa jira wax loo yaqaan lease land dhul oo kaliya kir loo qaato oo lu kireysto oo qaab ahaan qaabkaas uu sameysan yahay waxaa kaloo jirta wax loo yaqaan dhul loo yaqaan public land dhul ay dawladdu leedahay oo waagii gumeysiga wadanka uu yimid Afrika ka soo qaad anaga waxaan u gumeystay Talyaani laakiin Ingiriiska wadamadu gumeystay waxaa loo qoon jiray wax loo yaqaan crown land ama dhulka boqortooyada ay lahaan jirtay oo kadib markii boqortooyada wadanka ay ka baxday oo gumeysiga uu ka baxay dawladdu markaas imaaday ayaa waxay ka dhigeen public land dhul ay dawladda leedahay oo taasna Soomaaliya marka hadda guud ahaan intaas oo qaybood ee dhul qaab ahaan loo maareeyo malahan xeer dhaqankeena kuma jaango'no xeerarkeena kuma qorno kaliya Soomaaliya waxay leedahay wax loo yaqaan public land dhulka in ay dawladdu leedahay marka maadaama dhulkii ay dawladdu leedahay oday dhaqameed muxuu ka tari karaa marka taas su'aasha ugu muhiimsan ay tahay marka hadaan fiirino qodobka 26 dastuurka hadda aan haysano iyo dastuurkii ka horreeyay 1906kii waxaa ku cad dhul horta yaa lahaan karo waxaa ku qoran dhul kasta waxaa iska leh dawladda iska leh ilaa shuruudaha waxay tahay ilaa dawladda qofka yaani ay u siiso dukumeenti dhul oo aan ku soo sheegnay labadii dukumeenti asalka ahaa ee loo yaqaan municipale iyo damanyale marka dadkaas dhulka la siiyay automatically waxay hoostagayaan maamulka dawladda ay hoostagayaan oo dawladda hoose haday noqoto gobolka Banaadir waxaa jira xeerkan hor soo sheegnay xeer number 10 ee 1980 iyo koodi inuu aan fila dastuurka ahayn xeerkaas marka waxaa loo soo saaray gobolka Banaadir laakiin waxaa ka dambeeyay xeer loo yaqaan xeer number 61 oo asagana soo baxay isla sanadkaas kaasoo asagana faahfaahintiisa lagu faahfaahinayay xeerka hadda aan soo sheegnay ee gobolka Banaadir oo lagu sheegay in xeerka dhulka qaybintiisa waxaa lagu fidiyay dalka oo dhan oo macnaheedu tahay gobol kasto oo Soomaaliya ka tirsan xeerkaas 81 ee number 10 lagu fidiyay taa marka meesha waxay ka saareysaa wax loo yaqaan horta dhul oday maxallin kara marka waxay noqonaysaa oday dhul maxallin karo kaliya khilaafaadka la isku heesto laakiin dhul lahaanshiyihiisa iyo in qofkan dhulki inuu leeyahay cadeynteeda waxaa loo hoos imaanayaa xeer xeerkaasoo ah xeerka dhulka Soomaaliya ee dawladda ay u soo saartay tan labaad damaash ku dirsano Soomaaliya xilligii yacni madax dawladdii ugu horeysay Aadan Cade waxaa ka dambeeyay dawladdii Siyaad Barre ala una xaristo oo kacaankii ahayd
مركا دولت دا يا وحي ما دام أي هاد دولت مركا أسيف رزقاب ملتره ورق ميسي يعني حير كما يسنهن حير ومدى أي قاب كود قادته وحو أكلية ديكريتوين أما ديكريتو أما ديكريز أو أه قوان ومدحوينا سو سارو وبرمان كله هرقيه وكذبنا مدحوينا وقصة سارة حير مركا حير كاسورتن رسو قاد كير تدواتن إشنتي كيس ديتن كي كيس ديتن يكودي دمان وحي آيين ديكريتوين ديكريتوين كاسا مركا وحي كليقاين إن رولك اللوحة ليو قاب دولدد هدي مرن أودعو مركا أودع دقمايات كلية وحوكو إكا أريمها خلافات كعادقة لكذا نقطة رول انت بدن حالين توضع واحد ديت وسؤال مهمة رنتي حالة ليه كرا قابك أو يعني كل سنة هذبة ودريمة سامر كأدم عرق تهدا حركة روحان شجنا إني يعني سواء مالي دور إيه لهاي ما مرتيو لقى قري كل سنة ما كده حوض ذا كده حيسا وحالة فهم كرا مهما هي ده سامر كتقرسيد في رسيد معناها هدتك محرر قار وحابها إيه لهاي وحاكم إذا لقى نوها هدي يعني قال الله سو مرتيو أهلوي ماذا أو هبين كاسي لسوري وايو أو لقى سيحضة وحابه وحاجر موقت يعني هدي قفك حتى عن العقاب لكن عقابه وحاجر تمعنوي هو قفك أنا نسيت داركت وقد عينين إلا عيب سادة قفك لكن مركة آذي أقول صومالي وضط وحال وحال وش إني يهين يعني آد يعني ضط كنا وصوران ومركة أرمها صوران مركة وحالنا هالنجا الدل يعني أرمها صوكل لقن كي هوري معناه ودن كهذا وح بدنا اسبدلي أول يعني مجر المرنضة ما أنت ودن ككجرو ودولك الإسكوها يستو قلافية ما أنت يعني تاجن مجر يعني إسبدل كاستلتك كرد عاي وحا داين شاكنا معنا مرحلة ومرحلة دي كهر ريسي يعني سامينة وحوكوية شي يعني وحق لقن كورو وحوكا بدلي مركا كالسوني ذا مركا حلقة هجرتي واقا سوال إسيقاني تولدو نو حالغي غابدت كوبا هل كنتو هل تغدو كل حجر تولد هاسي ولا هو هاجن دتك انا دحجل كرن وا نمو بخايا ها marka wa isdhagrida iyo in is khayaana iyo arimaha dhulka kus waxaabaas aad ay u yaraayeen macna baahida loo qabo dhulalka iyo arimahaas wixii la tacaamul koodi dadka maysan fahansan qiimaha dhulka uu leeyahay marka isbedeladaas yimid isticmaalka dalka yimid yaani dhaqanka dhaqankiyo wax badan iska bedelay arimaha soo dhan waxay sabab u noqdeen in yaani dadkii yaani kalsoonida meesha ay ka baxdo oo sharci lan bartayna la sameeyo shuruuc badan la sameeyo istimaac kuma kuma shaka waxaanu shuruuc la sameeyo dhan waa baahiyo jirta ila xeer xeer goor mu sameeyso markii bulsho la helo bulsho kala duwan markii baadiyaha la joogo iyo markii oo magaalada la joogana way kala duwan tahay dadkoona hadda magaalada la soo wada galay marka dadkii hore ama yaani kalsoonida dhaxwada ku jirta aadi u xoganeed oo yaani gudiya jiray oo gudiyadaasina waxa ka mid ah gudiyadii odayadii magaalada kuwa gudil lahaa jiri jiray oo yaani arimaha murnada la horgeeyay go'aan haduu marka gudiga soo gaaro go'aankaasi wuxuu ahaa mid sida ugu dhaqsaha badan loo fuliyo wa hadii marka qofka markii intaan go'aanka lagu soo gaaro maxalan waxa laga yaabaa qof in beertiisa inta loo inta timaado beerti daaqdo meesha uu ka yimaado yaani hanti ay ku lunto arimaha soo kale waa la xalin jiray waxa lagu xalin jiray go'aan qofka lo'da iska ma soo bixine ayda guri qofka lo'da iska laha la saari gartay dhinkiisa mar jirtay oo yaani inuu mago magdhow sameeyo haduu diidana waa loo wada jeedaayo waxa ay in la ceebsado ciqaab guud oo qofka ku dhaceysa ma jirin ninka loo soo martiyo kale hadii la ogaado inuu ka seexday oo uusan soorin haduu wax maangala uu la iimaan waayo markii garta geedka hoostiisa lagu goonayo oo qofkaas inuu qof duro fasan ahaayo kale in yani xaalad adigu qofkaas uu ku jiray oo kale haday tahay waa laga aqbali jiray marka meeshaasi marka waxa dareemaysaa dadka inta badan waxaaba kalsoonida keenay jiray waxay ahayd dadka oo ahaa dad is aamina khilaafaadka ku yar yani murannada maanta jiro iyo maanta dhagarta wadanka ka imaaratay khiyaanadka waxaaba hadda muuqdo aanan jirinay ahayd dad is aaminsan oo is yaqaanay ahaayeen marka dadka oo dhama hal qaryo lagu wada jiray oo yani tuulo walbana tuulada kale waxay lahayd gudi walba wuxuu lahaa yani degmo walba gudi u gooniye lahaayeen marka waa la is yaqaanay saas amarka kalsoonida yani keentay okay adoo ma san tahay markan waxa eegayna qaybii qadka telefoonka ay wadaawdayaasha dhageystayaashu ay nala falanqayn doonaan barnaamijkan mowduuca samaynta uu yahay maxay tahay qaabka xalinta khilaafaadka odayaasha dhaqanka ay wax u xalin jireen ma jira sharci u dogsan xuquuqda dhulka ee xeerka dhaqanka ee qabiilada gaarna ay wax ku xaliyaan qofka qad ku jira ayaan siinayna qadka halow dhageystay ama daawaday السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلو أهلاً وسهلاً هاي في إذاعة الشباب لبنان سلامة هي أبو قاسياشة. أكاغن. قرب دورة حالين خلافات كنور كصوماليا هدان أصيب بالدلو. أبو كات السلوب هذا الذي سألنا في سنة ماتين هاي برك لقاها حالين خلافات كنور ك دولتي هو خاض بيك حالين جبتي دولتي أنا خاض بيك حالشا مرك عن كهذا النقابة إلا ذا أما قوسسك له قوففك ووين أو أنت أصوب بخل أو دول إيكويا لا أنت أصوب بخل أو بوس يبدك دقن كيلوين كقريها أو آتك أخالي مرك دولتها سيدي أكلا مارين دولت كاسي أو دول كاسي نغار لسي أو غارنا إيسان هيلين marka qaabkee dawladda hore ku bixisay dhulkaas goofifka ah oo intaasoo kilometir ah dadka helin qaabkeesa ku helin ay ku waayeen waxaan rabaa uu ka soo dhigna video aniga waxaan ahay kaaliye ee qareen oo ka shaqeeyay gobolka Banaadir ee maxkamadda kamid maxkamadaha qaar marka uu ka soo dhigna waxaan rabaa su'aashii ina video dadkaas dhulka goofifka haysta oo baaxadu aad u weyn tahay ee dadka hadda kirooyinka la daala dhacaya ee guriyaha ee degan oo lacagta lagu qaliyay marka sideed dawladaha hore ay u maareeyeen dawladda haddana ay u maareeyeen rabtaa maxkamadaha ay u maareeyeen rabaan way yahay aad baad u maasantaa saaxiib sida quruxda badan ee barnaamijka aad noogala qayb gashay iyo su'aashaada maangalka aad dhawaydiisay qareenada halkan fadhiya ee abukaati sulbahay waa su'aal muhiim ah walaalkay su'aasha uu na weydiiyay runtii wax badan isbedelay oo burburkii wadanka ka dhacay wuxuu saameeyay yani nidaamkii u degsanaa dhulbixinta wadankii hadda waa dhulka waa uu sii fidayaa macna qof walba muwaadin Soomaaliyeed maanta xaq wuxuu u leeyahay in uu meel uu ku hoydo uu helo sida hadda yani xeer lambar 10 qodobkiisa 4 uu sheegayo saliga dhulbixinta ama qaabka dhulka loo bixiyo ka hadlaya qodobkaasi marka dad badan maanta ma aragtay marka wareysato ku sheegayo inay dulman yihiin oo yaani dhulal ay lahaayeen laga qaaday waxa dhici karto qof dhul asoo la siiyay dhulki loo sharciyay dhulki dib u uga baxay marka waxaabaas oo dhan waxay ma aragtay dawladdi oo tan ka horeeyay ma dawladdi naga burburtay oo burburkii dawladdi siyaad qaab waxa jiray nidaam oo habraac loo bixiyay jiray dhulalka oo dad badan waxa jiray dhul la siiyay dhulalkaas haba ahaadaan dhul yaani la dhihi karo dhul dhismihiisa ama dhul rasmi ah sismidiisa uu yahay ama dhul aan sismidiisa rasmi ahayn dhulalkaas markii la bixiyay waa labay u kala bixi karaan dhul la diiwaan geliyay qofka muwaadinka Soomaaliyeed markii la siiyay diiwaanka ku jira iyo dhul aanan diiwaanka ku jirin hadduu markii qofkaasi dhulka yaani la siiyay uu yahay yaani qof yaani dhulkii loo diiwaan geliyay dhul wixii rajabuudkii iyo canshuurihii uu bixiyana haysto qofkaasi ulkiisa waxa way waa nin hadda sharci u haysto marka saa hadda sheegtay dadan marka dhul badan la siiyay dadna maanta meel ay degaan ay la'yihiin oo barnaamadaas ay gurlaan ay ku haysaa marka meeshaasi qabwaadinka Soomaaliyeed xuquuqa uga maqan waxay ahayd in meel uu dega la siiyo iska badaan in hadda aanan dhul awood yacni maanta meel uu dega haysan dawladdana aysan siinin nin dhulkii uu lahaa la siiyay oo waxaa dhici kara maanta uu ka maqan yahay ama qof kale uu haysto inay dhici karto ama dokumentiga uu ka lumay marka runtii waxaa loo baahan yahay in yacni dawladda hoose ee xamar arrimahaas oo dhan inay yacni ay fiiriso yacni nidaam loo sameeyo shuruucda dalka la cusboonaysiiyo in yacni dadka maanta u baahan deegaan ama meel ay deegaan u baahan loo sameeyo abukaat sulub wuxuu sheegay dad waxaa jira guryahooda maanta khabar loogooyin haysta oo guryahooda aan helin kiisas badanoo waxaan aragnay dad oo sabar loogooyin siyaad bara haysta oo maxamsaal bara haysta dawladdii hore oo haddana guryahoodii si awood ah ama sabar loogooyin kale oo u dhiganta sabar loogalaan oo la soo baxay oo guryahooda sidaas ku waayay marka maxaa sababi kara in qof dhulkiisa sabar loogidiisa haysta qofka lagu yimaado sabar loogu oo la soo baxo sharciyeysan oo tan oo kale ah isla tii oo kale ah uu la soo baxo oo dhulkii sidaas uu u qaato qofkan oo ugu sabro ama loo abood jeegto
waxaana kiisu ayadan xasiinina in awkaadkii hay awkaad okay in su'aasha walaalkeen waxaan u fahmay in maadaama asaga oo maxkamaddu joogo uu arkay cadeymo badan oo arin noocaas dhalisay oo ah dad dokumenti haysta dad dokumenti kale keensanaayo horta dokumentiga sidiisa oo dhul lagu lahaado waxaa qasab ah in uu hal dhulkaas hal dokumenti leeyahay waa qasab waana waajib laba dokumenti dhul ma wada yeelanayo haddii aysan ahayn qaabkay bixinta dhulka xeerka number 10 uu qorayo oo ah xilligii hore xeerkaas wuxuu qorayaa horta kuu qofka dhulka la siiyay waxaa asal ah in uu ku dhisto hal sano gudaheed sida sharciga ah ama haddii uu badato laba sano hadduu ku dhisan waayo marka dhulka qofka la siiyey oo soo codsaday oo xaq ahaan loo siiyey waa laga ceshanayaa waxaana looga celinayaa sababo ah in uu ku dhisan waayey xilliga loogu talagalay qofka la siinaya haddii marka qaabka dhulkaas uusan ahayn asalkiisa oo ah in laba dokumenti si qaldan uga soo baxay dowladda hoose hadduusan ahayn oo wuxuu yeelanayaa qofkaas haddii saas ay noqoto qaladka wuxuu ka imaanayaa qaabkii maamulka dhulka uu siiyey waagii hore oo ah hal dhul oo laba dokumenti lagu kala bixiyey iyadoo kii horeeta aan la kansalin oo laga qaaday oo kii dambena la siiyey kaasoo kale waxaa dhici karto in qofkii haystay muddada uu kusoo gaartay inuu xagga dhib kaga yimaado haddii marka saas aysan jirin waxaa qasab ah dhulkaas inuu hal dokumenti leeyahay qofka kale ee dokumentiga la imaaday oo maxkamadda la imaaday waxay noqonaysaa maxkamadda waxaa jirto markii dokumenti lala yimaado markii dacwo ay gelayso in dokumentiga qofka la yimaaday oo laga shakiyey ama qofkan u yiraahdo dokumentigaas been abuur waaye qodobka xeerka habka madaniga ku cad ee maamulka loo dirayo in laga keeno warqad caddaynaysa in dokumentigaas uu ka soo baxay uuna diiwaan gashan yahay in laga soo xaqiijiyo maxkamadda iskale xaqiijinteeda kadib ayaa waxay noqonaysaa maxkamadda go-aanka ay kusoo qaadan doonto in dokumentigaas uu yahay asal kan kalena uu noqonayo mid aan asal ahayn marka waxaaba ka dhalinaysaa ciqaab loo yaqaano dokumenti been abuur wuxuu noqonayaa qaab ciqaab ayaa loo aadayaa sida caadiga ah haddii ay sida hadda oo walaalkeen uu noo weydiiyey ay wax u dhacaan waay intaasaa kusoo koobayna waa sax waa bukaata sida uu sheegay macnaha waxaa dhici karto in muwaadinka soomaaliyeed dhul dowladdii dhexe ay siisay qofka marka dhul la siiyeyna xeerka xeer number 10 waxaa jiro shuruudo uu qofka waajibaad uu saarayo qofka dhulka la siiyey inuu lix bil gudaheed uu ku dhisto waxaa dhici karta marka qofkii dhulka marka la siiyey muwaadinka soomaaliya dhulka la siiyey waxaabihii waajibaadka saarnaa inuu ka soo bixi waayo sidaasna marka la sameeyo in dhulkii laga celiyo asagoo marka dhulkii laga celiyaa laga yaabaa dokumentigii asoon laga qaaday in qof kale dokumenti uu ku soo baxo meeshaasi inuu qofkii uu dokumentigu uu ku haysto meeshaas marka maxaa ka dhalanayo burburkii sidaas inuu ku dhaca dhici karto oo dhulkii uu laba dokumenti leeyahay marka meeshaasoo kale waxaa la rabaa waddankiina waa diiwaanadii yacni oo 1950 ilaa 1990 intuu u dhexeeyeyna waddankii hadda ma yaallaan dhibka marka waxaa jira in dokumentigaas la fiirsho qofka uu ku soo baxay asalka ugu dambeeyey la hubiyo ayay noqonaysaa markaas kadiba marka waxaa la kala saari karaa waxaa kaloo dhici karta dhulkaas inuu yahay qof dokumentiga inuu ka lumay iyadana waa dhici kartaa oo dowladda hoose intuu tagay oo duplicate loo sameeyey liskama sameeyo marka duplicate marka la sameynayo waa inay maxkamad sugto maxkamadda markaas ay yacni xaqiijiso in yacni dhulkaasi uu lumay waxaa dhici karta dhulkii oona lumin oo dokumentigiisti qofka uu gacanta ku haysto in laba jeer ilaa saddex jeer qof looga gado asoo markaas sheeganaya dokumentigii inuu uu lumay uu dhahayo marka waxaa marka u baahan in la xaqiijiyo oo weliba la hubiyo dokumentigii inuu horta lumay marka la xaqiijiyo oo dokumentigaas la sugo inuu lumay markaas kadiba qofka dokumenti uma aragtay ama yacni dhul warqadii lahaanshaha duplicate ahaan loo samayn karaa marka runtii wax badanaa waddankii isbedelay oo burburkii aaduuna runta noo saameeyey marka waxaa la rabaa in yacni arrimahaas oo dhan yacni inta naqshadii hore dhulka las dib loo soo celiyo oo la wada fariisto oo yacni xeer hoosaadyo ama hindis sharciyeed arrimahaas xadeynayo yacni la sameeyo marka waxaabahaasoo dhan marka kaalinay ka qaadan lahay ka qaadan kartaa in yacni xal ay u noqdaan caqabadaha maanta dalka ka jira wayahay aada baad u mahadsan tahay su-aashii waxaan rabaa inaan sii dabaraaciyo dhanka goofafka shan kilomitir afar kilomitir ayaa laga yaabaa in qof uu yeesho oo uu dhaho qofkan anaa iskale kadibna boosaskii uu sii kala gogo sida dhegeystaha uu sheegay uu iibsado
dhanka kalena dad muwaadiniin Soomaaliyeed waxaa jira guri la'aan hayso oo meel degan aan haysan, qofna wuxuu haystaa 4 kilometer. Marka su-aasha waxay tahay, sidee dowladdii hore dhulkaas ay ku bixisay? Okay, haddaan su-aashaas u gudagalo, macnaheeda waxaa weeye horta dhulka sidiis lahaanshihiisa waxaan kusoo sheeganay mawduuca ka horreeyey oo ahaa waxaa lagu lahaan karaa qofka inuu dhul nooleysto, nooleysi qaab la dhahayo dhulka lagu lahaadaa oo shuruudaha ku xiran nooleysiga waxaan dhahnay waa in qofka manaafacaad uu ka sameeya dhulkaas ama ugu manaafaceeya dad kale oo ceel uu ka qodaa ama beer uu ka sameeya ama ugu yaraan uu guri intuu ka dhiso oo dadku manaafacaasanaadaan muddo marka jirto mujada marka shareecada islaamka la raacaya inta yani oo qofkaas uu meesha sii deganaa. Taas waa mid. Midda labaad waxaan dhahnay qofka in hadda kasoo qaad xeerarka markaa dib ugu soo noqono dastuurka hadda aan haysano qodobka 43 ayaa wuxuu sheegayaa dhulka waa hanti qaran, qofka wuu yeelan karaa in uu ugu sameysto munaafacaad dowladda ayaa u samayn doonta marka siyaasad taa marka hagaan ugu tegeyna ayada lahaanshiyaha dhulka qaabka qofku uu ku yeelan karo qodobka 43 dastuurka hadda ka hadlayaba oo hadda aan haysano qodobkan hadda aan ka hadlaynana qodob dastuurkii hore 1906 asagana saacamul leeyahay waxaan dhaanay dhulka sidiisa waa hanti qaran laakiin qofku wuxuu ku yeelan karaa manaafacaad marka taas waxay noqonaysaa waxay dib ugu noqonaysaa wixii loo yaqaanay nooleysi sharciga uu quraya. Haddii aan kusoo noqono yani qabsasho dhul aan cidna lahayn asna waxaa ka hadlaya qodobka 723 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed oo sheegayo dhulka aan yani dhulka aan la falin waa goof. Marka hadday noqoto su-aashaad imaaneysaa waa qodobka 703 ka hadlayo dhulka aan la falin oo aan cidna lahayn waxaa milkiyadooda iska leh dowladda. Gacan ku dhigidda ama haysashada dhulkaasi waxay ku imaan kartaa oo keliya haddii ogolaanshiyo laga haysto dowladda si waafaqsan xeerka nidaaminta dhulalka ee Soomaaliya. Marka sida hore uun soo sheegnay waxaan dhahnay Soomaaliya waa nidaamkii dowladda aa saameyn ku yeelatay markay noqoto wadamada kale dhul dhan waxaa iskale dowladda. Marka qodobkan wuxuu taageerayaa qodobka 43 dastuurka Soomaaliyeed wuxuu kaloo taageerayaa qodobka 26 dastuurkan oo sheegayo dhul oo dhan hadday noqoto xataa goof dowladda iskale haddii ay noqoto marka qof inuu manaafacaad ka dhex sameysto waa in dowladda ay u sameysaa siyaasad. Taas marka uu sheegayaa taa marka xagga aanu tagno lahaanshiyahana waxaan dhahnay qofka inuu dhul ku lahaado yani u sameystay wax loo yaqaano nooleysi shuruudaha waxay tahay in uu ka sameeyo manaafacaad sida hadda xeerkan uu sheegayo. Haddii marka ay noqoto in laisku dhaco oo dhulkii dadka isku qabsadaan haddaan u maano xeerka habka madaniga Soomaaliyeed ama xeerka madaniga Afrikiisa waxa loo yaqaana wax loo yaqaano sulux oo maanta ujeedkeenu uu yahay oo khilaafaadka dhulka xagga dhaqanka ah xeerka wuxuu leeyahay inta aan maxkamadda qofka marka maxkamadda qofka saan u yimaado labada qof markay maxkamadda yimaado ayuu isdacweynayo garsooraha xataa waajib mararka qaarkood waajib uu ka dhigayaa haddaan loo arkin in yacni aysan duruuf jirin wuxuu waajib ka dhigayaa xeerka in dacwada intaan la gelin ka hor garsooraha uu yiraahdo qaab sulux kusoo dhammaysta muddo waxaa la siiyaa bil ugu badnaan 3 bilood macnaheeda maxay tahay inay issoo xalliyaan yaa xalinaa marka maxay tahay waxaa xalinaayo odee dhaqameed inuu soo xalliyo ama qaab kasto ay isku gartaan ayaga inay kusoo xallistaan oo kusoo xallinayaan marka xalintaas oo garsooraha diraayo waxay noqonaysaa waxa loo yaqaanaa arbitration ama sida aan u naqaano ADR ama alternative dispute resolution oo ah habka xalinta khilaafaadka marka dhulka waxay kasoo gelaysaa markaas wixii dhul ku saabsan laakiin hadday noqoto lahaanshiyo iyo milkiyad waxay imaaneysaa xeer qoran. Haddii marka labadooda ay isku haystaan horta kuwa waxaa leeyahay isoo xalliya hadda maxay tahay waxaa jirto xadiis nabiga sallallahu calayhi wasallam oo laga wariyay oo ku saabsan arrimaha dacwada oo loo yaqaano macnaha dacwoode iyo laga dacwoode nabiga sallallahu calayhi wasallam xadiisa wuxuu ku sheegay uu yiri dadka waxay ku imaanayaan ayagoo mid kasta wax uu sheeganayo qof kasta oo wax sheeganayo iyo qofka kaleeto asna wax sheeganayo wuxuu yiri aniga ma aqaano xaqiiqda dhabta ah ee qofkaas uu sheeganayo laakiin maxaa asaga uu raacaya oo nabiga sallallahu alayhi wasallam uu sheegay qofku waxa uu dhahay ama garsooraha waxa uu raacaya cadeemaha la hor keeno cadeemahaasa marka lagu go'aan qaadanaya marka waxaa kaloo uu sheegay
natiijada kala leh marka maxay tahay hadii qof loo xukmiyo dhul uu san lahaynin asagoo aftahannimo iyo af Soomaali amo wax kasto uu isticmaalo uu ku qaatay ayadoo cadeemaheeda aan sugnayn uuna og yahay inay aysan sax ahayn ha ogaado leeyahay in uu qaatay buqcad naareed oo macnaheedu yahay wax xaraan uu qaatay marka ujeedka waxay tahay waxaan ku soo koobaynaa marka xeer dhaqanka sharciga waa ugu leeyahay oo wuxuu ugu leeyahay in la siinayo qofka inay isku soo xalliyaan arrimahooda si hoose haddii marka ay soo xallin waayaan ay maxkamaddu yimaadaan maxkamadna ay ku aangaariso aad baad mahadsan tahay gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay qofka ugu dambeeya ayaanu siinaynaa halo dhegayste daawada soo dhawow waa dhowahay waa salaam maqreenada iyo adigoo barnaamijka daadihinayo waxaan rabaa su-aal hadda qareenada isla ayaga afkooda ka timid inaad dib ugu celiyo sabarloogii dhulkii anoo haasto si sharci ah meel liiga wareejiyey dhulkii dowladdiina sabarloogii ayna iga wareejinin ciddii markay dowladda sabarlooga u samaysay dhulkii siisay iyo aniga markaa mudacnoo kale maxaa xal ah oo macnaha annaga nagula kala bixi karaa aniga qofkaas dhinac annaga maanta waxaan ka hadlaynaa dhanka dhaqanka isku haysadka dhulka sida odayaasha dhaqanka u xalliyaan aada oo weyn waa gartay markii aan dhulkaas aniga oo liiga wareejiyaa ku dhahay macnaha sabarloogii anigoo haasto haddana ninkaasi sabarloog kale loo sameeyey macnaha dowladda xeerkaas waxay ku dhex xalliso ama qaabay u xalliso ma keenti dowladda waayo eedda hadda ugu badan ee soo noqnoqoto oo mar walba laysku qabsado waa dhul sharci loo wato sharci kalena laga daw wato ma waxaa oola jeedaa yacni adoo dokumenti ama warqada lahaanshaha dhulka adoo haysatid in dhulkaaga qof kale la siiyo uu kusoo baxo oo kusoo baxo ha nacam way dhici kartaa haddaan ka hadlaynay way dhici kartaa waxaa lagaa rabaa markaas oo kale inaad yacni xarumihii arrimahaas yacni aada tagto dowladda hoose dhulkaaga waxaa laga yaabaa adiga in sifada lagaaga qaaday in yacni sifo sharci inay tahaa dhici karto waxaa dhici karto in sifo aan sharci ahayn lagaaga qaaday waxooga badanaa dhici kara adiga marka dhulka lagaa wareejiyey qaabka uu kaaga baxay oo lagaaga wareejiyey haddii uu yahay dan guud inay gashay sida uu qabo qodobka afaraad oo sharci lambarteen haddii qaabkaas uu yahay oo dan guud lagaaga qaaday waa gooni haddii dan guud aysan ahayn aslan qof dhul markii laga wareejinayo dowladda ka wareejin karto dowladda markay ka wareejinaysana yacni waxaa xadaynayo waxaaba xadaynaya jir sida hadda qodobka haddaan ka dhawaajiyey dowladdana waxaa ka reeban dhul qof yacni uu leeyahay in laga wareejiyo qof kalena la siiyo taas waa mid sidoo kale waxaa xadaynaya qodobka 16aad faqradiisa 5aad ayaa iyadana xadaynayo haddii dhulkaasi dhul danguud uusan ahayn horta dhulkaas cid kaa wareejin karta ma lahan taas waa arrin muhiima inaad fahantid yacni dowladdana waxaa ka reeban dowladda hoose in ay dhul muwaadin soomaaliyeed laga kiciyo la siiyo dad kale isagoo iyo ama iyadoo ii joogaan qofkii dhulkaas lahaa marka dhulka qaabka lagaaga wareejiya in aslan in la ogaada muhiim ay tahay haddii dhulkaasi danguud aysan galin oo sifo aan sharci ahayn lagaaga qaaday xarumihii garsoorka inaad tagto dhulkaaga inaad raadiso qaabkaasaa xaggaas inaad u marto aan kugula talinaynaa waadna mahadsan tahay okay haddaan ku darsado hadalkaas sida abukata uu sheegay waxaan dhahnay qofka haddii dhul oo danguud lagu qaaday qof kale lama siin karo kaas waa nidaam guud labo sida saaxiibkai hadda uuna soo wacay uu sheegay ninka hadda soo wacay haddii dokumenti uu haystay qof kale uu dokumenti haysto waxaan dhahnay labada dokumenti mid ayaa sax ah mid aa qalad ah sharciyan haddii qaladka uusan ahayn qaabsiismada dhulka oo dowladda hoose waagi horeta ay ku qaldantay haddii marka ay jirto in dokumentiga uu haysto uu og yahay inuu asaga sax yahay asaga ogaan karo inuu sax yahay inuu sax ahayn haddii uu kusoo galay beec wuxuu ogaan karaa qofkii dhulka uu kasoo gatay dokumentigiisa haddii uu kasoo hubiyey wuxuu noqonayaa sax haddii marka ay jirto in arrin noocaas ay dhacdo waxaa u fiican inuu maxkamad tago oo dacwad ku furo haddii dhulka lagu haysto kadibna maxkamadda ay ayada iskeed u raadiso cadeymaha ayna ka raadiso diiwaanka dhulka markaasaa la ogaanayaa dokumentiga saxda iyo dokumentiga aan sax ahayn wahagaag daawadayaal gudaha intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka xuquuqda dhulka barnaamijkiina maanta waxaa igala qeyb galay abukaati maxamed cabdi kadiye iyo weliba sidoo kale abukaate sulub
intaan ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena. mawduuc maantaan ka hadlayna wuxuu ahaa dha qaabka odayaasha dhaqanka ay wax u xallin jireen. dhegeystayaasheen way nagala qayb galeen, aad bay mahadsan yihiin. barnaamijkankan xiga wuxuu noo bixi doonaa 15-ka bishan. sideeda barnaamijkan wuxuu noo bixi doonaa bishii 2 jeer oo ah 5-ta bisha iyo waliba 25-ka bisha oo ah maalinta bisha ugu dambeysa ee barnaamijkan aan qaban doono. waxaan imladana igala qayb geli doonaa labada abukaata. haddaba mawduuc barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa intaanu mid lamida ku kulmi doono. waa anigu Ibraahim Cabdullaahi Axmed Sheelre oo idinkaaga tegaya sida iyo nabadgelyo.